miisaynaysaa jidhkaada inaad dhisatid, miisaynaysaa inaad baruur iska ridid, miisaynaysaa isla markaaba in aad noqotid qof aad iyo aad u weyn ama dhisan. waxaa doonaysaa talooyin tayo leh, midaana waxaa ka helaysaa channelkayga ama Cabdinaasir Fitness. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكوا عاون كرا إن قرشة كوسمية أو بلان كوسابسن سيدي عاد برت كوقعد لهيد iyo waqtigaad sida aad u qaabeyn lahayd in aan ku sameeyo. markii hore isla hadlaya dhalinyarada shaqayso iskuulkana aado. waad shaqaysaa iskuul baadaada waqtigaadii si fiican xariiri buu kugu yaray, wax yar uu kugu yahay endo si kasto tahay jimta aad iyo aad ba ugu baahan tahay. adigoo jimta aad iyo aad ugu baahan yaa doonaysaa in waqtigaadana shaqadaada iyo iskuulkaada dhammaan waa isku wadi kartaa. saddex qodob baan ku sheegi doona haddii aad samaysid waxaan ka hubaa in aad iyo aad qorshihii aad u baahnayd aad helaysid. midka ugu horeeyo waxay tahay waqtigaada 24 saaca qoonde adiga oo ka tixraacayo ama si fiican uga fikirayo maalinlaha 12 saac maalinlaha aad haysatid oo lagu daray 2 saac oo extra 14 saac. 14 saac waxaad u xisaabinaysaa 6 saac ama 7 saac baad iskuul ku dhex jirtaa. iskuulka kadib 3 saac ama 4 saac ama 5 saac oo kale waa shaqaynaysaa. meesha waxaa ku baxayo 12 saac. 12 saac marka ku soo baxay 2 saac oo extra iyo 3 saac oo extra oo qaybta habeenka ka isticmaalaysid ama fiidka hore gym waad ku bixin kartaa ama gym waad ku xigto. waxaad awood u yeelataa ama naftaada aad bartaa sida qofka bilaadanka ah wax markuu ka codsado ama wax markuu ku weydiiyo waad dhaxdaa awood naftaada way u leedahay inaad dhahdid isla markaana waa inaad mid la mid u yeelatid maya sida qofka loo dhaho. sababtoo ah adiga oo mataqaanaayay soo qoondeeyay ama qorsheeyay inaad berrito hore mataqaanaayay naftaada wax u qabatid meel kale ka balansan ama hawlo kale ku xalisan yihiin yaa waxaan sameynayaa qof saaxiibkaaba wuxuu ku dhahayaa niyahow berri isla saacadaasi imo. waa qof aad ixtiraamto oo jeceshahay. waxaa awoodi waayeysaa inaad dhahdid maya berrito hore meeshaas iyo meeshaas baan hawl ku leeyahay. waqtigaada ma qoondaysay dabcan saaxiibaad leedahay, asxaabaad leedahay. adigoo asxaabtaada iyo saaxiibadaada ma ogtahay waqtigaada aan wada siinaynin maalinta haddii baad asxaab leedahay oo la kulantid kow meesha ugu dhibka badan ee ugu adag baa waxay tahay saaxiibadaada waqti gooni u sameynaysaa. isbuuci inaad hal mar la kulanta isku day ama isbuuci inaad mataqaanaayay waqtiga aad la kulmayso waqti aad buu ku soo qortay oo hore u soo xisaabisay ha noqoto. haddii kale 1 saac ama 2 saac oo mataqaanaa muhiim ku ahayd yaa waxaad sameynaysaan local wada fadhiisanaysaan wada sheekay wax aan already naftaada waxay ku soo kordhinayso aad aanay jirin ama naftaada wax xalaalo waxay ku soo kordhinayso oo faa'iido oo horumar aan jirin yaa waxaad sameynaysaa dhalinyarada saaxiibada waqti kaaga luminayaan. aad u baahantahay maadaama qof dhalinyaro tahay waxa weeye cunto badan cun si energy iyo shidaal aad u heshid. kabacdi waxaan ka hubaa inaad shaqo iyo gym iyo iskuul aad wax dhan isku keeni kartid. sababtoo ah iskuulku waa mustaqbalkaada soo socdo, shaqadii waa midii aad ku nooshahay waqti xaadirka ama economigii aad ku noolaan lahayd. gymtana waa caafimaadkaada.